بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمه الله وبركاته. وكابي اونلاين كوليدج فور ساينتفك سبجكتس ايه مدودينو وا كيمستري فصلك 9 دكسيغا ساري ايه شابتر كينا شانات ان كو جيرنا اتوميك ستراكشر اسدن هوري وحين كو سو شيكيني اتم كو هو اها تاريخ اتم كو سو مري سين سنادي كقيب قاتاي ايه اتم كو ان لا هورمري اما اتم سو سارو ارنتي كو سابسانيت دالتونس تيوري كدي وحين نو دنبي جون انا جون دالتون او اتوميك دي اي او كقبي اتم كا ارتي اتم كو كقبي لبدلي لونا بدلي ان واخ ليرادو إن modern atomic theory halkan insha Allah ta'ala waxaan ku qaadan doonaa ee atomka marka laga hadlayo waxyaaba uu ku kooban yahay atomku ee atomku si caadiyana marka laga hadlo wuxuu ka kooban yahay ee door shay saddex qayb ayaa ugu muhiimsan waxyaaba atomku ka kooban yahay ee na atomku marka la fiiriyo wuxuu ka kooban yahay proton neutron electron saddexdaas atomku ka kooban yahay ayaa waxa lagu magacaabaa ee composition of atom in a composition of an atom ayaa intaas lagu magacaabayaa la leeyahay composition of atom kaas uu ka kooban yahay saddexdooda marka waxa loo fiirinayaa ee structure-ka atom ee ku leeyihiin ama qaab dhismeedkooda ayaa la eegayaa ee saddexdaas iyo dadkii soo saaray iyo waxaan baran doonaa iyo waxay kala ahaayeen marka fiirino in midka ugu horeeya nucleus-ka oo kale marka laga hadlayo waxaa soo saaray in la yiraahdo Ernest Rutherford asugo isticmaalay alpha scattering experiment jaabo ku soo saaray oo jaabadaas marka ee inta badan alpha particles ki ayaa wuxuu dhaxmariyay gold foil asugo marka isbedelkaas ka fiirinayay meel gaar ah kadib waxaa la soo saaray hadana James Chadwick ayaa wuxuu soo saaray ee neutron isagu marka uu isticmaalay thin sheet oo beryllium wuxuu ku garaacay alpha particles oo bambagreeyay ee kadib waxa xigay proton iyo neutron ko kale marka la fiiriyo iyaguna waxa lagu magacaabayaa nucleon ama mass number ee protonka iyo neutronka waxa laga helaa inta badan ee nucleuska dhexda ayaa laga helaa electronkana waxa laga helaa in outside ka of the nucleus ee intaas oo atom ka kooban yahay saddexdaas qayb yaa mid mid mustaahil doona hadduu la idmo ee kadibna waxaan qaadan doonaa cashirka ku saabsan isla atomkan cashirkeena composition of atom atomku waxyaaba ka kooban yahay by the end of the chapter lesson cashirka markaa dhameeyo arday waxa laga rabaa inuu jeedi karo atomku waxa ka kooban yahay inuu isbarbarli ku sameyn karo marka atoms are composed of atoms ku ka kooban yihiin subatomic tin subatomic particles qurub hoosaadi aad u yaryar koolad kuwaas oo lagu magacaabo marka koolad kuwaas oo lagu magacaabo proton neutron iyo electron kuwaas oo lagu magacaabo marka proton neutron iyo electron both protons and neutrons marka labadaba proton iyo neutron kaba proton iyo neutron kaba make up waxay sameeyaan the central part of the nucleus qaybta dhexe ee sameeyaan waad electron halka electron kun uu sameeyo make of the shell of the atom shell ka wareega qaanada atomka uu sameeyaan leeyahay atoms are composed of atom ku ka kooban yahay tin subatomic particles qurub hoosaadi aad u yaryar kala lagu magacaabo proton neutron electron both labadaba neutron electron kaba neutron proton iyo neutron proton iyo neutron ka make up xisameenaya the central part of the atom qaybta dhexe atomka oo lagu magacaabo nucleus ay sameeyaan nucleus ay sameeyaan ee while the electron ka ay sameeyaan shell of the atom marka fiiro marka this is marka wax la sheegay waa kana this structure ku leey atomka waa kaasa gudaha marka ee waxa ku jira halkan fiiri halkan gudaha ku jira oo gaduudka iyo midabka kale leh waa ena proton iyo neutron proton iyo neutron waxa ku hareereysan ee ku hareereysan waa electron mar jidda atom structure ka kaas waa protons iyo neutrons ku xalasku dhaha nucleon waa soo sheegney are located in the center in the nucleus of the atom waxa laga helaa buuda atomka igu dhex jiraan iyagu electrons kan are located in the energy level surrounding the nucleus buuda ayay ku hareereysan yihiin mujida way ku hareereysan kuwa meesha ku hareereysan wareega waxa lagu magacaabaa marka electrons amma neutron iyo protonadu waa kuwa ku dhex jira gudaha in the nucleus ku jira marka saddex particles waa proton neutron electron hadda relative charge marka la fiiriyo proton waa plus one charge kiisa neutron waxa charge ma qaadanayo electron kana waa minus one electron kana waa minus one electron kana waa minus one marka fiiro marka halkan waa structure uu la qaadanayo marka atomka laanay gudaha waxa ku jira waa proton iyo neutron proton iyo neutron waxay ku dhex jiraan inside of the nucleus buuda gudaha ay ku jiraan
ama waxa gadaal macnaha electron waxa halkan saaran ay ku hareeraysan ayagu waxa noqonayaan electrons. Ayagaan gudgelinaa proton markaa fiirino markaa proton markaa fiirino proton markaa fiirino san kuwadno protonka markaa fiirino waxaa soo saara la yidhahdaa gold steam. Waxaa soo saaray dadka lagu magacaabo gold steam. Waxaa soo saaray markaa 1886 it divided as waxaan ku qeexay protonka la yidhahdaa is a positively charged subatomic particle of an atom. Qaybta balaaska ee atomka ee subatomic particles qaybta atomka uu leeyahay qaybta balaaska ah ayaa waxaa lagu magacaabaa proton. It has mass wuxuu leeyahay culays u dhahay 1.67 2 times 10 to the negative 24 gram ama AMU giisu intaana atomic mass unit laga wado chargeisana waa plus 1 waa kaasa. Electronkana was discovered waxaa soo saaray Joseph John Thomson 1883 waxaa lagu qeexay negatively subatomic particle of atom qaybta minuska ah ayaa waxaa leedahay electron y. It has very small mass culayskeeda aad ayuu yar yahay. It has very mass culayskeeda aad ayuu yar yahay marka laga hadlayo culayskeeda aad ayuu yar yahay marka la fiiriyo xagga protonka maskiisana qiyaas ahaan waa 0. Okay, this is Joseph. Ama neutronku waxaa dhahnay was discovered James Chadwick ee soo saaray 1932 wuxuuna ku qeexay neutron subatomic particles qaybta atomka ee balaaska ah macnaha neutralka waa 0 charge. Sababta 0 loo dhahay waxa waaye number of electronkiisa iyo number of neutron iyo electronkiisa iyo number of protonka ayaa isku mid ah. Marka number of electronka iyo number of protonka isku mid noqdaan waxay leedahay atomka waa neutron because of number of protons equal to number of electron ujeeda. Marka waxaa lagu qeexaa neutronka is a neutral subatomic particle waa qaybta neutralka jaartigoodu dhexdhexaadku zeer yahay maskiisana waa intaas oo u dhigantaa xaggaas ee mu marka la xisaabinayo marka waa kaasa this is waa kaasa. Marka la fiiriyo proton neutron electron calaamada loo soo gaabiyo jaartigooda maska oo AMU lagu halbeegay AMU waxaa laga soo gaabiyay atomic mass unit maskiisa garam ahaan marka la xisaabiyo maskiisa marka garam ahaan la xisaabiyo waa noqonayaa intaas halkan maska marka AMU camal AMU la xisaabiyo ayuu noqonayaa siyaasina oo kale faanana laga rabaa insha Allahu ta'ala. Okay, structure for the atom marka soo koobno waxa way noqonaysaa sidan atomka structure-kiisa noocaas waaye qaybta gudaha ku jirta waxaa leedahay proton iyo neutron ama qaybta banaanka saaran waxaa leedahay electron. Marka kaana nucleuska waa central nucleuska waxaa leedahay waa qaybta dhexe waa positively charged waa qaybta chargeda waa plus oo plus ku noqoto nucleuska waxaa waaye waxaa ku jira proton iyo neutron. Protonku waa zero charge neutronku waa zero charge kana waxaa waaye protonkan waa positive charge. Marka positive charge-gan ayaa keenaya marka maadaama kan kale uu zero yahay saasoo balaas ku noqdaa leeyahay. It's a massive waa qaybta ugu cufnaan badan almost gabi ahaan all mass waxaa waaye concentrated in culays dhan xaggeeda ayuu jiraa. It's very small volumekeeda aad uu badan u yar yahay marka loo barbardhigana volumeka atomka uu leeyahay gabi ahaanba. Waxaa la soo saaray energy Rutherford ayaa 1800 saas didi soo saaray. Electron waa negative charge waa qaybta balaas minuska ayaa waxaa leedahay electron waaye waa mu around the nucleus move waxay ku dhaqaaqayaan around the nucleus buud ayay ku dhaqaaqayaan half mass keed intaas ay u dhanyahay lagada gram ahaan chargeedu waa minus 0 charge coulomb. Waxaana ku lugada chemical reaction-ka waxa ka qayb qaadanaya waa electronka. Waxaana soo saaray JJ Thomson oo liraado John Joseph ayaa soo saaray 1897 protonka waxa leedahay waa positive charge waxaa laga helaa nucleuska laga helaa waa kaasa gudaha ku jirta ayada nucleus ay ku jirtaa maskeeda waa intaas chargeeda waa positive charge do not move kuma lug lahaan maxaan ahaa protonka chemical reaction kama qayb qaadato inert Rutherford soo saaray. Neutronka markaa fiirino have no charge waa neutral asagu waxaa laga helaa buuda maskiisa waa intaa chemical reaction kama qayb qaataa dhirada waxaan soo saaray James Chadwick insha Allahu ta'ala excess gas afwan halkaas ma lahan excess gas.
إن شاء الله تعالى سينا قصة شقيسان فرتاس حبال الذي كربا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.